maamulka jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiintiisu ayaa waxay ka qayb galeen aqoonsi wadaarsi kulliyadda shareecada ee jaamacaddaasi oo ay soo qaban qaabisay taa oo lagu baranayay shaqooyinka ay qabanayaan xeer ilaalinta. Warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Zakariya Ibraahin Cali. Tababarkan ujeedkiisu ahaa barashada shaqada xeer ilaaliyaha abukaataha iyo garsoorka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaasi ka qayb qaadanayay ardayda kulliyadda shareecada ee jaamacadda Imaam Shaafici. Madasha tababarkaasi uu ka soconayay waxaa ku sugnaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, ahna kusimaha xeer ilaaliyaha qaranka mudane Dr. Muuse Macalin Maxamed Axmed, gudoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici Dr. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdiraxmaan Cumar Guure, abukaate Isaaq Xuseen, dhiinka kulliyadda shareeca walqaanuun ee jaamacadda Imaam Shaafici mudane Cumar Macalin Axmed Abshiro, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn tababarkaasi ujeedkiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhiinka kulliyadda shareeca walqaanuun ee jaamacadda Imaam Shaafici mudane Cumar Macalin Axmed Abshiro. Waxaa soo qaban qaabisay kulliyadda hormuudka kulliyadda shareeca walqaanuun jaamacadda Imaam Shaafici ayaa soo qaban qaabisay ayadaa isku dabariday, waxaana qayb ka ahaa waxayna soo qadintay mawaadiicdan oo muhiim u ah kobcinta ardayda kulliyadda qaanuunka iyo shareecada, in lagu kobciyo xirfadooda aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynayaa inay noqotay in aada loogu faa'iidaystay. Canaawinta aan bixinay waxay ku saabsanaayeen camaliyaad taxqiiqil jaraa'im. Waxaa noo soo jeediyey Tiktor Kitaabi oo ah xeer aliya ku-xigeenka qaranka, waa ugu mahadcelinaynaa. Mid ka mid ah ardayda kulliyadda shareecada ee jaamacadda Imaam Shaafici ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta bixinaysa tababarkaasi oo ugu horreeyey ku-xigeenka koowaad ee xeer ilaaliyaha qaranka, ahna kusimaha xeer ilaaliyaha qaranka Dr. Muuse Macalin Maxamed Axmed. Wacinaynaa hormuudka jaamacadda Imaam Shaafici iyo macalimiinta ee duruusta na siisay, marka wanaag fiican na wanaajiyeen annagana Ilaahay naga dhigo kuwii markaasi duruustaas oo qaata. Abukaate Isaaq Xuseen ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda in ka badan inta ay haatan faa'iidaysteen barnaamijka. Sida u muuqdaba sida u muuqdo wuxuu baraatika u yahay ardayda shareecada iyo qaanuunka bartay ee adinkoo kale ah. Sida aan sheegay, arday kasto jaamacadda marka uu dhammeeyo wuxuu bilaabaa shaqo, inta aan ka ahayn ardayda shareecada iyo qaanuunka. Gudoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici Dr. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil ayaa dhankiisa waxa uu xusay inta uu tababarkan uu socday in dhanka ardayda uu ku lahaa qiimo aad u weyn, asigoona dardaaran u jeediyey ardayda kulliyadda shareecada. Marka loo fiirsho khubarada iyo macallimiinta waaweynka oo qiimaha leh oo daqiiqadahooda iyo saacadahooda ku bakhiil iyo qaali ku tahay inay soo baxaan iyo hoolkan kugu imaadaan barnaamij ina jeediyaan waxay ka dhisaan faham ka siiyaan waxay ahayd wax weyn runtii oo Ilaahay nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Aan rajeyn in intaas kaa doonaysay socod doonto. Ugu dambeyntii tababarka waxaa soo gabagabeeyey oo soo xiray ku-xigeenka koowaad ee xeer ilaaliyaha qaranka, ahna kusimaha xeer ilaaliyaha Dr. Muuse Macalin Maxamed Axmed, asigoona ardayda u ballanqaaday inay iman karayaan xarumaha xeer ilaalinta islamarkaana ay ku qaadan doonaan tababar kala duwan. Tababarada iyo mahaaraadka sharciga ku saabsan, sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa inaad timaadaan goobaha sharciga looga shaqeynayo, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta. Gudoomiyuhuna waa imaqlayaa, waad ku casuuman tihiin, waad nagu soo qoran kartaan tirada ardadii halka ka qali jabisay. Allahu akbar. Insha Allah. Hase ahaatee, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah guul hawsha idin taalaana ma yaro insha Allahu tacaala degtiina mas-uuliyadda saaran. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda kulliyadda shareeca walqaanuun ee jaamacadda Imaam Shaafici ee tababarka qaybta ka ahaa ayaa la gudoonsiiyey shahaadooyinkii ay mudnaayeen.